waxa Soomaali u baahan tahay dad Soomaali ah Soomaalinimo ka maqan tahay iyo ummadooda oo iswada haysato si lagu gaaro maaragtay guul kalsoonidaasuna waa inay ku timaadaa hoggaamin lagu kalsoon yahay haba jira dadka loo kasbo runtii wax jaamacada lagu barto ma waa hoodo la kala leeyahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu dhahay iyadoo dagaal uu socdo ay wuxuu dhahay gacanna waa ku moodaynaa gacanna waddankan ku difaacaynaa macnaheedu waa maxay waa waajibaad waajib saaran way qofka in uu codeeyo sababtoo ah talada uu waddanka ku leeyahay weyn waa waqtigii dadweynaha Soomaaliyeed fursad loo siin lahaa inay codkooda dhiibtaan si ay u doortaan dowlad gob ah oo ku fadhiisa kalsoonidooda kana jawaabta baahida ay qabaan codkeennu waa inuu shaqeeyaa codkeennu waa inuu shaqeeyaa codkeennu waa inuu shaqeeyaa codkeennu waa inuu shaqeeyaa dadkay kala qaybiyaano dalkay kala jarahayaa